Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmo kooban u qabatay in ay dib ugu soo laabtaan dalka safiiradeeda u kala fadhiyay dalalka Suudaan iyo Masar. Waxaa warbixintan inoo eegaya wariye Cabdulla Caziis Barrow. Wasaaradda Amuuraha Dibadda ee Soomaaliya ayaa muddo 7 gudahooda ugu yeertay inay dalka ugu soo laabtaan safiirka Soomaaliya u fadhiya dalalka Masar iyo Suudaan, Cabdi Qani Maxamed Wacaysi iyo Cabdirasaaq Shoole. Talaabada loogu yeeray safiiradan ayaa si rasmi ah loo ogeyn, hase ahaatee waxaa soo baxaya warar sheegaya in la bedeli doono. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, Cabdirasaaq Shoole, ayaa sanadkii hore loo magacaabay xilka safaaradda dalkaasi, isagoo ka mid ahaa agaasimo ku-xigeenada madaxtooyada Filla Soomaaliya. Cabdiqani Maxamed Wacays oo ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar iyo xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta ku matala Soomaaliya ayaa muddo 4 sano ahaya xilkaasi, tan iyo markii uu geeriyooday safiirkii isaga ka horreeyay. Ilo ku dhowdhow madaxtooyada ayaa sheegaya in labada safiir uu saameyn doono isbeddel lagu sameynayo safaaradaha, sidoo kalena waxaa saameyn doona habka awood qaybsiga ee 4.5 oo xubno ku heybaha safaarado kale loo magacaabay. Safiirka cusub ee loo magacaabay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cabdixakiin Xasan Ashkir, ayaa ku heeba safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar iyo Jaamacadda Carabta, waana sababta loo maleynayo in Master Wacays loogu yeeray inuu muddo 7 oo dalka dib ugu soo laabto. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa 5 bil ee lasoo dhaafay ansixiyey ilaa iyo 10 safiir oo aan weli safaarado loo magacaabin, waxaana muuqanaya isbarbaryaac iyo isu dheelitir la'aan dhanka safaaradaha, sida wararka laga helaya Muqdisho ay sheegayaan. Marka loo eego safiirro dhowr ah oo dalal ku yaala Afrika iyo Aasiya iminka ku matala Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.